dafurka shirka dib u eegista siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb muddo 2 maalmood ah ugu socon doona ka qaybgalayaal isugu jira rag iyo dumar ayaa si gaar-gaar ah u soo gudbin doona aragtidooda waxa halka uu muhiimka u yahay ku biirtaanka dib u eegista siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay wada jir u soo agaasimeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha federaalka Soomaaliya iyo tan Galmudugba Abdullahi Cabdi Maxamed Xiiray agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdul Casiis Maxamed Khaliif la taliyaha arrimaha siyaasadda qaranka ee dhalinyarada ayaa iyagana dhankooda xusay in ay muhiim tahay qaadashada wixii ka soo baxa shirkani programkan wuxuu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameynayo siyaasadda qaran ee 2017kii la sameeyay golaha wasiiradana martay kuna ekeed 2021 ee siyaasadaas qaran ama 2022 aan dhaho siyaasadaas qaran ee 5 sano la soo dhaafay waxaan rabnaa inaan dib u eegis ku sameyno meelaha ay gaabis kala heed aan dib u eegno waxyaabaha qabsoomi waayeen aan eegno inaan ka hadalno maxaad kala socoteen maxaa ka qabsoomay maxay wax u qabsoomi waayeen in 10 inaan ka baranaa rabnaa waxa xigi doono inaan fikradihiina ururino oo siyaasadda cusub oo tan bedeli doonto 2022-2026 inaan fikrada aan loo kala harin oo si fiican loo maldahay inaan iska ururino aan taasi ku biirino ugu dambeyn Cumar Cabdi Maxamed agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug ayaa kula dardaarmay dhalinyarada ka qaybgalaysa shirkani inay la yimaadaan wax ku biirid baaxad leh si la mid ah 5 sano ka hor doorkii Galmudug ay ku lahayd siyaasadda qaranka ee dalkina wixii fikir ah ee ka guuxay dhalinyarada Soomaaliya lagu daro siyaasadda dhalinyarada qaranka siyaasadan waxaa la sameeyay 2017kii Galmudug qayb ka ahayd waxaa loogu talagalay markii la sameeyay 4 sanaba in mar review lagu sameeyo hadda waxaan joognaa xilligii review loogu talagalay siyaasadan waxay ka turjumaysaa runtii mustaqbalkii dhalinyarada dhalinyarada waxay dalkan ku lahaayeen sidii dhalinyarada mashruuc loogu abuuri lahaa dhamaanteed waxa la rabaa buugaayirka review lagu sameeynaayo wixii lagu qoro ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed hagi doonta sida dirteed nasiib ay u yeelateen istaydiyada waxa la tagay caasimadahooda si lagu heshiiyay annaga waxaan ka mid ahayn runtii istaydiyadii qaybta ka ahaa Maxmuudaad Urbaahinta City.